shuruucda waa inaan isboonaysiinaa waana inaan waafajinaa dastuurkeenna waa inaan waafajinaa shuruucdaanu ay la jaan qaadaa caqiidada diinta dhaqanka shacabka Soomaaliyeed waa inaan ka saarnaa wax kasta oo aan la jaan qaadi karin xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoog lagu sameeyo in la muslimiyo u baahan yahay 100% waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dooda oranaysa in la cusboonaysiiyo shuruucda waana ku dadaalaynaa haddii la yiraahdo in la cusboonaysiiyo shuruucda waa inaan cusboonaysiinaa waana inaan waafajinaa dastuurkeenna waa inaan waafajinaa shuruucdaanu ay la jaan qaadaa caqiidada diinta dhaqanka shacabka Soomaaliyeed waa inaan ka saarnaa wax kasta oo aan la jaan qaadi karin xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoog lagu sameeyo in la muslimiyo u baahan yahay 100% sidaas waxaa qaba dastuurkeenna qaba waxaa qaba caqiidada dadkeenna iyo dhaqankeenna ayaa muslima marka waxaan u baahannahay inaynu aasaas u dhigno qawaacid waaweyn oo garsoor casri ah oo dalkan iyo dadkani ay iyaku leeyihiin ayaan u baahannahay marka waa hawl muhiima runtii oo inoo taalla waaye waana rajaynayaa haddii la yiraahdo inaynu dhammaystirno waana hubaa in wax badan laga qabtay oo ay wax badanna laga qoray wax badan laga soo jeediyey waxaan ilaalin doonaa oon aad u ilaalinaynaa madax bannaanida garsoorka waanan runtii ka helaa markaan arko dood adag oo socota oo dadkii maxaan ku dhahaa xeerlaalayaashii iyo qareenadii oo isku dhegan oo qofkiina meesha taagan yahay waxa lagu doodayana in ay tahay xeerarkii iyo shuruucdii qofkii eedaysanahaana taagan yahay uu arkaayo meesha ay wax socdaan iyo say wax u socdaan ee aan qol mugdi intii lala galo aan xoog lagaga hadlinayn ama inta meel la fadhiisto wax loo soo midmadoobay aan la dhahayn qadat almaxkamatu calaa hebel waxaas sanadlaysan laakiin wax cad oo la yaqaano oo dadku ay arkayaan ayuu qofkaasi marka hadda qofkaasi xataa haddii ay ku timaado in dil toogashaa lagu xukumo waa qanacsan yahay alla ilaahay wuxuu is oranayaa qofkaasi meel kama tegin yani maxaa saa loo dhihi waayay inuusan dhihin ayaan rajaynayaa garsoorayaasha waa faran yihiin cadaalad ilaahay baa faray qaadigu waa un laba qadaat waa qudaat waa qaadiyaan qaadi dee midig aada iyo qaadi bidix aada waaye marka dhammaanteen waxaan rajaynayaa in midigta wada aada arrimaha la sheegay oo booliiska ku jiro oo maaragtay garsoorka booliisku inuu leeyahay waxaan isla garanay inay aasaas tahay muhiim tahay waxaan rajaynayaa ilaahay idankiis inaan hawshaas wax ka qabanno manduumada guud ee garsoorka laga soo bilaabo meesha qofka stationka la keeno ilaa xabsiga la geenayo ilaa maxkamadda lasoo istaajiyo intaasoo dhani waa manduumad dheer oo isku wada xiran oo hadday meel wax ka khaldan yihiin ay un la mid tahay in dee wixii wada khaldan yahay laakiin haddii aan la wada sixin kulligeed
haddii la wada saxo ay u ekaanayso meel aad u wanaagsan. waxaan aad u hambalyeynayaa runtii aragtida ah in la casriyeeyo oo digitalization wixii laga dhigo oo dadku ay wixii wada arkaan oo wax muuqda uu noqdo. dadkii hadda waxaa looga kalsooni badan yahay aaladaas technologiyadaas, marka in ay wax waliba caddaadaan aad iyo aad ay muhiim u tahay. waddankeenu burbur badan buu soo maray, dhinac kastood ka istaagto duruuf ayaa ka muuqata, laakiin haddana dhinac kastood ka istaagto waxaa socda progress. maanta meel bay joogtaa, shalay meel bay joogtay, berri meel bay u socotaa. marka progress, laakiin waan degdeg inagu jiraa oo waan daahsannahay oo dhowr iyo 20 sano 30 sano ayaan dunida dib uga dhacsannahay. meel walba marka waxay u baahan tahay inaan speed fiican aan ku dhaqaaqnaan u baahannahay. waxaan rabnaa inaga oo systemkeena iyo duruufaheena oo dhani ay 30 sano ay dib u dhacsan yihiin inaan haddana caalamkii la soconaan ayaan rabnaa. saasaynu isku daynaa, deedna waxaynu dareemaynaa in ay gaab fara badani uu jiro. marka inaga oo culayskaas qabna haddana waxaan aaminsanahay inaan caalamka soo gaari karno, dhinac kasta ka soo gaari karno haddii aynu si fiican aynu u dhaqaaqno. madax bannaanidu garsoorka waa muhiim, miisaaniyadda garsoorka oo kor loo qaado waa muhiim, adeegyada oo hadda ta ugu daran la sheegay xabsiga runtii oo qiraya inay dhibaato badan naga haysato. annagood ogtihiin weliba inaan dagaal kula jirno niman dhib badan, qaar badani ay keenaan, qaar badan la soo qabto magaaladii hadda iyo dalkuba dee dadkeeni waxoogaa ay dembiyadii ay bateen, mushkiladihii ay iska fara badan yihiin, haddana duruuf xabsi oo aada u weyn ayaa jirta. aragtiyaha ay badan iyo talooyin badan ayaa socda. waxaan rajaynaynaa insha allah in aan wax ka qabanno arrintaas. waana arrin culayskeeda leh, waxyaabaha ugu badan oo hadda culayska manduumadaas cadaaladda sheegaynay haysta ayay ka mid tahay. marka ilaahay idankiis inaan wax ka qabanaan rajaynaynaa. ma raba inaan warka idinku dheereeyo, waan hubaa intaasoo dhan iyo ina kasii badanba idinka ay isu sheegteen. dadka culimaa fadhiya meesha, aqoon-yahanaa fadhiya, qaanuunyahanaa fadhiya, dadkii practicianka ee gacanta ku haya wixii baa fadhiya. marka inaan hadda iska daldalmo war badan ii keeni mayso, laakiin un meesha waxaan u imid inaan aniguna ku darsado kelimadeyda meeshaan waxa lagu hayo, inaan soo baarakayno wixii idinka soo baxay oo hadda la akhriyay oo communicate ahaana inaan dhageysano, inaan ballan qaadno inaan wixii tabarac xukuumaddu ay qaadayso oo weliba si serious ah ay u qaadayso, inaan caddeeyo inaan idin garab taagannahay oo haddaad tihiin bahda garsoorka ay garab taagannahay, iyo inaan political will baa la sheegaaye inay nagu jirto tu weliba aada u weyn, rajo weynna aan ka qabno in garsoorkan dalka uu hagaago. anigoo rumaysan haddii aan cadaaladi jirin inaan dowladi jiri karin. haddaan cadaalad la helin waxa waaye dowlad si waa loo dhisi karaa, laakiin haddana waa wax si dhib yar u dumaya waay. laakiin wuxuu hadduu cadaalad ku dhisan yahay waxa weeye ama muslim ha lahaado ama gaal ha lahaadee, wuxuu rababa ha ahaadee, wuxuu cadaalad ku dhisan yahay waxa waaye wuxuu haystaa cawaamil albaqaa iyo noocuu kusii jiri kara ayaa jirta. laakiin hadduu mid habeenkii oo dhan tahajuda uu waxaan ka dambeeyo uu samaystay, laakiin cadaaladii aysan oolin, cadda 19 maayo, waxaas uu tegayaa, micno uu ku fadhiyana ma laha. marka cadaaladdu waa muhiim. sidaas annagoo u aragna ayaan insha allah sidaas u garab taagannahay. waxaan idinka fadhinaa idinkana duruuf kasta ku shaqeeya, laakiin sumcaddii garsoorka iyo cadaaladda dalkan inaad soo celisaana idinka rabaa. qof kastoo ka shaqaynaya oo meeshaas isu soo qaawiyey oo yidhi waan ka shaqaynayaa, annagoo og duruufta ka jirta, annagoo og say u taallo, qofkii haddana usoo dhardhigtay inuu hawshaa ka shaqeeyo, waxaa marti looga yahay in uu garsoorkaas la dulmiyey oo maxkamaddii badbaadada loo soo samaystay, oo kadibna haddana wax kale loo soo sameeyey, oo kadibna haddana asagii dhanaaba cagta lagu dhuftay, oo kadibna qorigii la wareegay hawshii, oo kadibna
laga yaabo inuu saylad iska noqday oo kadibna hal guri ama hal meel oo la isku haysto aad arkayso intaasoo waqti goormay soo baxday xilliyadii adadkaa wax la iska soo madmadoobeeyey oo iska soo wada daba qoray waa xukun maxkamadeed haddana waa xukun maxkamadeed haddana waa xukun maxkamadeed garsoorka sidaasa oo markii dambe inta la iskaga tegay dadkan iskaga huleeleen jilib loo doontay garsoor loo doontay garsoorkaas ayaa marti la idinka yahay sidaad sumcadiisii ku soo celin lahaydeen waan hubaa waad soo celiseen wax badan laakiin waxa dhimanna idinkoo saas ku shaqaynaya duruufta haddana hawshaas adag ayaa la idinka sugayaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin